habeen wanaagsan daawada yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin wadaad soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 qof oo xertiisa ayay al-shabaab ku dileen xarun ku taala magaalada gaalkacyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa iyo weliba falanqeyn qodobada kale caawana waxaa ka mid ah shaqadii ayaa lagu badiyey lacag lama siiyo waxayna ku nool yihiin goobo wasakh ah BBC da ayaa baaritaan qarsoodi ah ku samaysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'il dayax gacmeedka inside ee hay'adda NASA ayaa ku degi doona goor saacado iminka ka dhiman meeraha Mars markii ugu horeysayna kooxda Chelsea ayaa laga badiyey xilli ciyaareedka sanadkan ee horyaalka Ingiriiska qodobkaasi iyo kuwa kale waxaad ku daawan doontaan faaqdada ciyaaraha ee caawa kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa magaalada Gaalkacyo ugu yaraan 15 qof oo ku jiray wadaad lagu magacaabo Cabdi Wali Cilmi Yare ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo dadka kale ee dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay weerarkuna waxa uu ka dhacay xarunta uu gacanta ku hayay wadaadkaasi ee magaalada waxaana uu ku bilowday qarax la sheegay in ismiidaamin uu ahaa waxaana xigay dablay hubaysan oo gudaha u galay xarunta oo ay ku dileen qaar ka mid ah dadkii halkaasii ku jiray ciidamada amaanka ayaana u gurmaday markii al-shabaab ay halkaasii ay sheegteen in weerarka mas'uuliyadda ay ka dambeeyeen sababta ay ku sheegateen al-shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay u beegsadeen wadaadka inuu wax ka sheegay oo waa flagaadeeyay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee balse waraysi uu BBC da siiyey bishii September sanadkii hore wadaadku waxa uu ku beeniyey eedeymahaasi Cabdicasiis Cabdullaahi oo ah taliyaha ciidamada danab ee Gaalkacyo ayaa sidan warbaahinta u sheegay waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday wuxuu bilowday saakay waxay qarax sameeyeen qolada sharwadayaasha ahay markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay dhimashadooda hadda inta aan aragno oon xaqiijinay waa 4 in ka badanna in jirto waa macquul laakiin wali meelihii dagaalku aan kula galay maana ka raadinaynaa haddaba waxaa istuudiyaha ugula sugan maxamuud sheekh axmed dalmar oo ka faalooda arrimaha carabta iyo islaamka waad mahadsan tahay sheekh dalmar marka ugu horeysa maxaan ku micnayn karnaa weerarkan maadaama sida la sheegayo ay ku haysteen al-shabaab inuu nabiga in aflagaadeey laakiin asagu uu beeniyey waxa weeye arrintan oo dhamid doorta waa arrin isku gedfan oo murugsan laakiin arrima loo baahayay in la cadeeyo ayaa jira mamnuuc haaraan maqdaca weeye Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la aflagaadeeyo ama yacni wax xumaan dhinacnaba ka daaran la soo agdhigo waa taasi waa mamnuuc qofkii geystaana axkaam baa ka taala waxaa si jirta dee hubsasha loo baahan yahay maxay tahay marka axkaamtaasi xitaa haddiiba ay dhacday axkaamtaasi waxa weeye qofkaasi waa yacni la weydiinaya maxaa kuu geeyey fursad baa la siinaya haddii xitaa ama yacni aqoon darro u geysay ama yacni si kaleba ay uga istitaaba inuu ka toobad keeno hadduu ku adkaysto markaa waxa weeye markaa waa dil weeyaan qofka ma garanaysaa ogaan iyo walakac iyo dhayalsi iyo cayaayir ugu xadgudba sharafka khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tan laakiin imika go'aankaas laakiin waxa xukuminaya oo gaaraya xaakim xaakim waxa uu jeedaa ma yaa qaadi qaadi ha waxa weeye walakeenaya shariicada islaamka iyo yaani nidaamka qadaa ama garsoorka islaamku chuchub ma aha walla hubinaya markii hore waxa horta ma jiri mise ma adoran ma qabtaa mise ma qabtid maxaa ku geeyay ma ka noqonaysaa mise ka noqon maysid yaani hadduu xitaa qofkii wixii isagu markaa diido oo beeniyo dhammaan odhan markhaatiyo ka maqlayay waa in la helaa hadday ku caddeeyaan waxa weeye ra'yiga waliba ku taagan tahay
wadigaas marka hadda ma ka jira Soomaaliya markaan eegno meeshan waxa ka dhacay qof kaliya ma aha in 12 qof baa la dilay oo caruur xitaa ay ku jiraan waxa weeye hubsashada aan sheegay waa taa marka hore geef hadduuba dhacay qof baa sameeyay qofkaas geefka in lala eegto weeye dad yani waxan ba geysata ama maati ah ama caruur ah ama waayeela ama sidee doonaba haadeena aan waxba shaqada ku lahayn arintaas in ay u go'aan waxa weeyaan waa geef waa haaran weeyaan in la hubsado weeye waxaan shaqadan ma waxa rabeen ku weydiiyo khilaafka u dhaxaya in dariiqooyinka islaamiga ee kala duwan ee Soomaaliya ka jira arintan ma loo aanayn karaa inay sal ku leedahay wallahi in de adbowad ka warqabtaa qoladan yani sheegatay inay arintan fuliyeen shabaab iyo inta kale isku afkaar yihiin oo ama alqaadaha ahaadeen ama nimankan kale imika bariga dhexe iyo meelo kale oo lirinaya Daacish la ahaadeen waxa weeye cid walba iyagu way ka soo horjeedaan tabcan way jiraan oo de yani khilaaf ikhtilafaat kala duwan oo ugu jira ee madaahibta ahlus sunnaha afarta ah ayaa wax isku khilaafsan laakiin qoladan iyagu cid walba way ka soo horjeedaan waxa sabeesha u baahan in marka hore la hubiyo qof ibn aadana marka xad lagu fulinayo yaa fulin kara ya ule magaranaysa waxaan ku dhadaayay awood iyo igmasho en iyo ninka midtalan de wixii en muharramaadka ku xad gudba wixii ku dhacday yani isaga is soo jiiday marka dhinac kale laga yeego aad iyo aad baad mahadsantahay maxamuud sheekh axmed dalmar en barbarkana hadii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka Imaaraadka Carabta ayaa cafis madaxweyne u fidiyay aqoonyahan British ah oo xabsi daa'in loogu xukumay inuu basaas ahaa waxa la shaaciyay kadib markii shir jiraa'id laga daaray muqaal muujinaya Matthew Hedges oo qiranaya dambigaasi waa la sii daayay hadaba xogaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaana sheegay in uu ku faraxsan yahay in arrintani si degdeg ah xal loogu gaaray Isbitaalka Neil Cilmi Baare oo Shiinaha oo sheegay inuu abuuray cunugii ugu horeeyay adduunka ee wax laga beddelay hidde-sidihiisa ayaa beeniyay inay gacan ku siiyeen dhakhtarkaasi. Hiijiyanku ayaa waxa uu sheegtay inuu wax ka beddelay DNA-da laba gabdhood oo mataana si ay isaga difaacaan fayraska HIV. Booliska Turkiga ayaa baaray fila ku taala gobolka Waqooyi Bari ee Yalova halkaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay baarista wariyihii la dilay ee Sacuudiga Jamaal Qashooji. Wariyahaasi ayaa 2 Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul laakiin meydkiisa lama helin booliska Turkigana waxa uu sidoo kale baaray dhismaha iyo waliba guriga uu deganaa qunsulka Baaritaan cusub oo BBC-du ay sameysay ayaa lagu ogaaday inay jiraan dhibaatooyin baahsan oo lagu hayo shaqaalaha Thailand ee ku nool Israa'il 25 kun oo shaqaale oo Thai ayaa u shaqeeya beerleyda Israa'il qaar badan oo kamida waxay ku jiraan xaalado shaqo oo aad u adag qaar ayaa ku xayiran halkaas iyagoo aan lacag haysan ilaa iyo intii mashruucu uu socdayna waxaa jiray 10 qof oo la dilay oo aan la ogeyn sababta wariyaha BBC-da ee Thailand Isaria Praitongo ayaa ka warramaysa Gidaaradani way madoobaadeen dooli ayaana ku dhex jira. Somkiet wuxuu ka mid yahay 25 kun ee shaqaalaha beeralayda ee yimid Israa'il si ay noloshooda u horumariyaan laakiin waxa ay sheegayaan in guryahoodu aysan xataa ku habooneen xayawaanada. Ninka uu u shaqeeyo ayaa diiday inuu nala hadlo. Shaqaalaha ayaa ii sheegay in heerkulka uu gaaro 40 digrii mararka qaar oo ay ka baqaan in dhismuhu uu ku soo dumo. Beertan ku taala koonfurta Israa'il, shaqaaluhu waxa ay seexdaan hoy ka samaysan baakado. Dhibaatada aan haysataa maanta waa in mushahar aana la siin 2 bilood mana u eka in la siin doono dhibaato ayaa annaga iyo reerahayagabana haysata mana aha markii ugu horeysay ee ay tani dhacdo. Shaqaalahan waxay ugu dambeyn heleen qayb ka mid ah mushaharkooda laakiin maadaama uu maamulahoodu diiday inuu nala hadlo waxaan muuqaaladeena u geynay ururka beeralayda Israa'il. Haddii ay kuwani yihiin xaaladaha ay ka cabanayaan. Ugu horrayn sharciga ayay ka soo horjeedaan mana jirto cid taageeraysa xaaladaha caynkan oo kale
wasaaradda shaqaalaha Israa'iil ayaa sheegtay in arrinkan ay wax ka qabanayaan oo ay baaritaanna sameynayaan, dadna la ganaaxi doono. Laakiin lacagaha mushaarka oo keli ah kuma eka cabashooyinka. Marmar laqanyo ayaan dareemaa, calooshana way i qasantaa, sunta ayaana ii dhadhamayso. Israa'iil waxay ka mid tahay goobaha sunta xayawaanada aadka looga isticmaalo. Dhar ay isku difaacaan inay xirtaan ayaana lagama maarmaan ah shaqaalaha, laakiin kuwo badan ayaanan haysan. Waxayna shaqaalahan u dhashay Thailand ay dareemayaan in noloshoodu aysan cidhiidhinaynin. Wiisha Dandagaawu wuu seexday habeen habeennada ka mid ah, laakiin dib uma uusan soo kicin. Cidina ma oga sababta uu geeriyooday. Markaan arkay ninkaygii meydkiisa, riyo xun ayaa il ahayd. Noloshiisa dhan qoyskiisa saboolka ah ayuu u shaqaynayay. Keliya inuu nabad dareemo ayaan doonaa. Wiisha wuxuu ka mid yahay 172 shaqaale ee reer Thailand ee ku dhintay Israa'iil tan iyo 2012, lamana oga sababta ay u geeriyoodeen qaar ka mid ah shaqaalahaasi. Waxaa jira hab ama siyaabo loola dhaqmo shaqaalaha oo ah in loo arko inaysan waxba ahayn, beddelkii loo arki lahaa in ay yihiin dad halkan u yimid shaqo, balse taa beddelkeeda waxaa loo arkaa in ayba yihiin qalabkii shaqada. Shaqaalahan Thailand ayaa lafdhabar u ah beeraha Israa'iil, laakiin joogitaankooda halkan waa mid halis ah. Wali waxaa daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balana xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Wadaad Soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 ka mid ah xeertiisii ayaa Al-Shabaab ay ku dileen markii ay weerar ku qaadeen xarun uu ku lahaa magaalada Galkacyo. Shaqadii ayaa lagu badiyey, lacag lama siiyo, waxayna ku nool yihiin gobo wasakha. BBC-da ayaa baaritaan qarsoodi ku samaysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'iil. Shirkii ugu horreeyay ee looga hadlayo dhaqaalaha biyaha iyo deegaanka ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta halkaasi ka furmay. Wufuudka badan ilaa 4,000 oo qof ayaa ku kulmaya si ay uga wada hadlaan sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka badaha, webiyada iyo weliba harooyinka. Dad ku nool tuulada Qazi ee ku taala xeebta badweynta India ee waddanka Kenya ayaa iyagu la yimid hindise ay uga faa'iideyn karaan oo markaasi ay uga faa'iideysanayaan dhirta ka baxda halkaasi iyaga oo aanan jarin xaalufina, sida uu ku waramaya Maxamed Xaraare. Halkani waa kaymaha cagaaran ee gacanka Qazi. Yuusuf iyo howlwadeenno kale ayaa cabbiraya geedaha dareyga ah ee mangroovka. Waxay kormeerayaan kayntan si ay uga ilaaliyaan nabaadguur. Waxay isugu yeeraan Mikoko Bamoja. Waa dadaal iyo hanaan cusub oo bulshada halkan ku dhaqan lagu howlgelinayo si ay u ilaaliyaan dhirta oo aasaasi u ah nadiifinta deegaanka iyo ka hortagga wasaqda hawada. Waxa ise soo taraya walaaca isbeddelka cimilada. Sidaa darteed, haddii aanu beerno geedo badan, markaa waxaanu awood u yeelan doonnaa in aanu yarayno xaddiga carbon dioxide-ka hawada ku milma, maadaama dhirtu ay awood u leedahay in ay nuugto carbon dioxide-kaasi. Sidaa darteed, dhirtani waxay noo saamaxaysaa inaan kula tacaalno carbon dioxide-ka innagoo weliba dhaqaale ka helayna. Sannado badan, kaymahan waxaa khalkhal geliyay tallaabooyin taban oo ay qaadayeen dadka deegaanka, iyadoo ay dadku dhirtan u isticmaalayeen inay dhuxul ka shitaan. Hannaankan cusub ayaa iminka dib u habeynaya qayb weyn oo ka mid ah kaymaha gacanka Qazi. Qorshahan ayaa laga tixraacayaa mashruuc ay saynisyahanno si tijaabo ah u bilaabeen sannad ka hor. Mashruucan dib u noolaynta kaymaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Ugu horreyn, waa silsilad isku xiraysa dhulka iyo badda. Wuxuu sidoo kale noqonayaa hooy ay nolol iyo magangelyo ka heli karaan xayawaanno kala duwan oo si sahlan ugu tarmi kara uguna barbaari kara labada dhinac, taasoo ugu dambayntiina noqon karta ilo dheeri ah oo gasiin iyo lacagba laga heli karo. Gacanka Qazi ayay kalluumaysatadu dib ugu soo noqdaan markii ay kalluun soo jallaabtaan. Juma Saciid wuxuu halkan ka kalluumaysanayay muddo 10 sano ah. Wuxuu sheegayaa in mashruuca dib u noolaynta kaymaha uu qayb ka qaatay kor u kaca ganacsiga halkan. Dadkeenu markii hore aqoon umay lahayn in dhirta oo la xaalufiyo uu kalluunka yaraynayo.
sidaa daraadeed waxay jireen dhir badan si ay lacag ugu beddeshaan. Waxaase lagu baraarugay in dhirta iyo kalluunka gacankan ay isku xiran yihiin. Mashruucan markuu bilowday ayaan wax baranay, waxaana ogaanay in kalluunka uu sii kordhay sababtoo ah waxa ay heleen gabaad iyo meelo ay ku tarmaan. Mashruucan Mikoko Bajoma wuxuu $10,000 sanad kasta ka helaa hindisaha caalamiga ah ee yaraynta wasaqda hawada. Lacagta ayaa dib loogu celiyaa mashaariicda deegaanka sida waxbarashada biyaha iyo dalxiiska. Saynisyahanada ayaa guud ahaan sheegaya in kaymaha, gaar ahaan geedaha mangroovka, ay si xoog leh uga sii dabargo'ayaan xeebaha. Mashruucyada ilaalinta deegaanka sida kan oo kale waa saxansaxo iyo necaw raxmad leh oo mar kale deegaankan soo duldegtay. Bal dhulkaynu ka tagno markana dhinaca iyo cirka qabanee 6 bilood kadib markii lagu tagay dayaxa sare xawaare dheer ayaa waxaa la sheegayaa in uu dayax gacmeedka hay-adda NASA ee la yiraahdo Insight ugu dambeyn uu isku dayayo bal inuu ku dul degto meeraha la yiraahdo Mars, halkaasi oo in badan oo horey ay isku dayeen inay ku guuldareysteen. Ugu dambeyntii dayax gacmeedka waxaa saaran qalab lagu sahmiyo isbeddelka dhinaca meerahaasi Mars. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Waxay ugu yeeraan 7 daqiiqo oo argagax ah. Heerkan ugu dambeeya ee ugu safraya xidigta Mars ayuu dayax gacmeedkan u baahan yahay in uu tartiib u socdo ku dhawaad 20,000 oo kilomitir saacaddiiba si uu isaga oo badqaba u dego. Kani waa isaga oo dhan marka uu dego. Kuwani waa falaaraha cadceedda oo qurux badan oo dab siinaya dayax gacmeedka Insight. Dayaxa dushiisa ayuu wax wanaagsan ka samaynayaa. Waxaan jecelnahay inaan niraahno waxa uu dayaxa siinayaa hubinta 4 bilyan oo sano. Ka hor inta uusan bilaaban sayniskan aan la aqoon ayaa cadaadiska ah in uu tartiib u dego waxa uu soo jiidanayaa astaamo loo dirayo xarunta uu ka soo tegay dayax gacmeedkan. Waa nooc dayax gacmeeda oo laga fakaray. Waa inaan ku fariisanaa oo aan dhegaysanaa gariirka hawada. Waad garanaysaa, waxaan oo dhan waa qalabka halkaas la dhigay, balse hadda dhulka ayaan ku samaynaynaa. Hore ayaana u kala furnay. Dayax gacmeedka gacantiisa robotka ah ayaa si taxadar leh u dhigaya dhulka qalab lagu cabbiro nooc walba oo dhulgariir ah iyo dhulgariirka xidigta Mars. Dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee si qoto dheer u qoda dusha sare ee xidigta Mars waana dadaal lagu ogaanayo qaab dhismeedka meerahan. Marka aan degno, fariin ayaan dayax gacmeedka dib uga soo diraynaa oo dhahaysa waa bad qabaan, sidoo kalena si fiican ayaan u hubinay dayax gacmeedka. Haddaan dib ugu laabanno xarunta howlgalkan, cabiridan ayaa u suuragelinaysa saynisyahanada in ay rahakiyaan howlgalkan kana shaqeeyaan sida xidigta Mars, dhulka iyo bishaba sida ay u samaysmeen 4.5 bilyan sano ka hor. Halkanna kooxda NASA ee howlgalkan ayaa rajaynaya in looskan uu caawin doono. Waana qaab ay dib ugu laabanayaan dhaqankii guulaystay ee ay ku tageen bisha markii ay dhammaantood wada qaybsadeen looskan. Bal markana haddii aynu eegno qaybtii faaqidaadda cayaaraha, caawa waxaa istuudiyahay ula sugan Maxamed Axmed Deysane. Cayaarihii horyaabka Ingiriiska haddaynu ku bilowno, Maxamed, cayaarihii haddii aan ku bilowno Brighton iyo Leicester waxay ku kala tageen 1-1. Everton waxay gurigeeda uga adkaatay Cardiff 1-0. Fulham oo Ranieri u yimid 3-2 ayuu wuxuu uga adkaaday Bournemouth. Man Unitedna waxaa barbardhac ku celiyay Crystal Palace. Watford iyo Liverpool 3-2 ayay ku dhamaatay, oo Liverpool ayaa 3 ku adkaatay. West Ham gurigooda 4 ayaa looga adkaaday. Tottenham iyo Chelsea 3-1 ayay ku dhamaatay. Liverpool hadda eegto horyaalka mar walba iyada iyo Man City ma isleedahay way ka hormaraysaa mise way daba haysaa wali? Lugta lugta ku haysaa, laakiin way adagtaasi ugu kormarto sababtoo ah City si xoog leh ku socota, Liverpoolna sida Liverpoolshii hore oo sanadka hore goolal badan 6-5 kooxaha ka dhalinaysay ma aha. Laakiin weli Saalax iyo Mane iyo Firmino way joogaan, goolay dhaliyaan, laakiin xooligii ay ku socdeen ma aha. Laakiin ilaa hadda waxaa u maleysaa inay weli guulo ay gaarayaan, ayagoo xataa fiicneyn ay guul gaarayaan. Marka weli lugta lugta ayuu waan waayna dhici kartaa inay ka hormarto, laakiin hadda waxay la ciyaari doonaan Everton ayay la ciyaari doonaan. Haddaan ku hormarno ciyaartii dhex martay Man City, West Ham iyada waliba gurigeeda lagu cayaaray in 4 gool iyo Ever looga badiyo, wax la yaab leeyahay soo ma? Horta farxan waa ogna 4 gool in looga dhaliyo, laakiin waxaa jira waxay tahay City koox walba ka hortimaado
أفر يصدح يشن يكدرسا كوح سيتي هاد هور استاي كرتنا مجرد تاسنا ويست هام كوم ايه ذيكرنا صوت هور سيتي سيدي كو سعطة ايا اقنا حولي كو سعطة إن كستو سيال مر اي قول كتوغة تي سيتي اي أفر كدرسا ويست هام لفتو يدي فرصة ديه شلاك وي دلويس تاسنا ويكو عداني سا عيار تو يدي أفكور وجوكت اني كالدوين استيرلين ساني يو سيلفا يا غوير عيارتي في عنو ايي هيستان بلاد ايي هيستان عيارتا كلا تشيلسي ان ايدنا وحل ليهي واي خيسا الهايت ان كاستو هو لغا بديه ماركي اوغو هوريسه هوريالكا لكن ما حكينا عيارتيغودي دفاع كانتين هوري لو سو ديغو واخ او وين او جيره وا كونتيس دان اوغنا وا عيارتي اوغو فيعن عيارتويده دفاع الهاليه اي افر تور هور استاغ لكن سيدي او يمه جورجينيو waxa u maleysa in hore loo durjiye taasna waxaan aragnay goolkii saddexaad oo dhaliyay Son Heung-min inuu Jorginho ka cararay oo ka tagay oo ka dib Luis oo ku yimid oo la dhaafay kadibna goolayay uu la tagay gool saddexaad aad u qurxan dhaliyay hadii meeshaas uu tagnaa lahay Conte kala ma ordileen kubad suurtagalna maaha in kubada laga la ordo marka waxa u maleysa inuu asigi ka wajej hore u durjiye oo Jorginho oo ka dhigay ninka difaac ilaaliye marka taas ilaa wala isku haysta laakiin ma dhigi karno Chelsea way u dhamaatay inkastoo cagta cagta loo saaray ay ka awood badan tahay Tottenham ay ahayd koox aad iyo aad u awood badan Allah awood sheegtaa leedahay awood sheegtaa qasatan difaacood waan gartay ciyaarta kala xiisaha leedahay xidid Arsenal Arsenal runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo dhigtay taasna waxa u maleysaa laftooda Ozil in la fadhiisi oo umre oo go'aan ku gaaray inay ahayd kooxdan Bournemouth kooxo ku dhisho awood ku dhisho oo salna oo suurtagal u ahayn inuu ciyaartaas ka bixi karin ayuu fadhiisay kadibna waxay gaareen guushi ayay gaareen marka waxa laga yaaba ayagana Tottenham ayay ahad la ciyaari doona inuu saas u dhigaashtay ayaa dhici karto laakiin wuxuu ugu tala galay ciyaaraha xoog ku dhisan Ozil inuu san dheeli karin saas daraadeed ayaa loo fadhiisay Ozilna waa la soconaa ciyaartoy aad u fiican inuu yahay qasatan kubadaha meel fiican ka bixiyo raga weerarka u dhiga kubadaha waan gartay ciyaaraha kale xiisaha lahaa todobaadkan ee Premier League magaalada lagu soo laabtay xiisaha weyn lahay waxay ahayd Man United oo gurigooda barbardhac ku gashay Crystal Palace taasna lama filayn Mourinho waxa u maleysa culayskii saarna inuu ku sii kordhay taasna waxa u maleysa inay keenayso kubadaha dheer laakiin Mourinho wuxuu xalalay mar walba culays ba saaran culayskana ku sii kordhay hadana saas soo ay tahay waa uu sii jooga kulli waxay ku fikirayaan Mourinho inuu wax bedeli doono laftigiisu waa la soconaa inuu dhaa December bisha December afraad ayaan gali doona marka hadalkii ku dhawaaqana Crystal Palace oo timid barbardhac ku celisay rajadiisa aad iyo aad u liidata oo hadda waxa u maleysa inuu wakaalinta todobaad uu ku jiriyo oo meel hoose oo hoos u sii dhacay marka xaalad xun ayuu ku jiraa kulli waxa laga yaabaa inay raadinayaan macallinkii bedelaya laakiin Mourinho uma muuqdin Man United dib u soo celin doona weerarkii lagu yiqay aad iyo aad ma san tahay maxamed axmed deesane oo ka faalonay arrimaha ciyaaraha ee xusuusna wararka ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa mar walba bogayaga bbc.com/somali daawadayaal barnaamijka hadii uu ku dhaafay BBC Somali YouTube ayaa sidoo kale ka daawan kartaa inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena caawa waad ku mahadsantiin daawashadeena inta aan mar kale habeen dambe dib u kulmayno dhamaantiin waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo